barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay dhinaca fanka iyo fanaaniinta. Anagoo idin soo koobayno barnaamijyadii fanaaniinta aan ka duubnay oo halkan aan kula kulannay studio Omni Kanaalanka, ayagoo kala duwan qaybo kale ka socday, waxaan ka soo qaadanay siduu waqtigu noo saamaxo ayaa idin tuseynaa. Laakiin marka hore waxaan rabaa in barnaamij aan rabo dadka qaarba itaaliyo aw wado sameeyo ibtilo haleeshiyo lagadooy maha.